gumiyaha gobolka maroodi jeex iyo ku xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta gobolka maroodi jeex oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta sare oo ku midoobay ganacsatada loo yaqaano roodhida moofeeleyda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta gobolka maroodi jeex garyaqaan maxamed deeq cabdi iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka maroodi jeex khadar baaruud. sayliska inoo soo gudbiyeen iyagu ay soo doorteen fadhigoogii maxamed kayd halab waa gudoomiyaha iskaashatada towfiiq, gudoomiye ku xigeen cabdiraxmaan axmed yuusuf, xoghaye cismaan jaamac abakar. runtii in aad urur samaysataan ama iskaashato aad samaysataan faa'iido badan bay idiin leedahay. faa'iidooyinka waxaa ka mid a taladii oo idiin urursanaata idinka iyo dowladdii ama hay-adihii aad la shaqaynayseen, ama amni ha noqoto ama wasaarad ha noqoto, in meel cid laydinku soo hagaago ama meel laydinku soo hagaago la heli doono. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iskaashatada ayaa isaguna sheegay inay fulin doonaan dhammaan awaamiirta ay dowladdu dul dhigtay, isla markaasina ay hoggaansami doonaan waxa ay dowladdu farto. Hadda Ilaahay kadib waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxdan dowladda iyo maamulkan meesha fadhiya ee soo agaasimay hawshan iskaashatada ee inaga maqnayd muddada dheer inay waxay nagala qabtaan. Marka caynkaa tahay waxaanu ku addeecaynaa oo aanu ku addeecsannahay wixii iskaashatada hawsheeda wixii xaq loogu yeesho inaanu usoo gudbinno, wixii annagu ay iskaashatada xaq u yeelatana inaanu iyaga usoo gudbinno iyadana. Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo xidhay gudoomiyaha gobolka maroodi jeex jaamac xaaji axmed. waxaan iskula dardaarmaynaa inaynu dhammaantii wada ilaalino deegaanka, oo aad dadka dhirta qoyan shidaya idinku waad iibsataan, dhirta ma soo jartaan, waa iibsataan, inaydan ka iibsan kuwa dhirta qoyan soo jaray. waad ku soo wargelisaan hadday tahay wasaaradda deegaanka, hadday tahay ciidamada amniga, hadday tahay gobolka iyo degmadaba aad ku soo wargelisaan haddii aad aragtaan dad dhir qoyan soo jaray oo doonaya inay iibiyaan. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.